addis ababa intii aan joognay ee aan la soconay howlaha shirka gogol xaadka dib u heshiisiinta ummadda soomaaliyeed, waxaa alla kulanay madaxda ururka la yidhaahdo s n u, waxaana madaxdaasi ka mid ah oo guddoomiye ka ururkaasi afoka maxamed raajis maxamed, waxaa kale oo ka mid ah diblomaat jilaani sheekh cali, iyo waxaa ka mid ah mudane muruudi abukar mahdi. waxaan ka horeynayaa guddoomiyaha ururkaasi s n u afoka maxamed raajis maxamed, bal waxaad nooga warantaa horta intaana shirka ka hadlin ururkani waxa uu yahay iyo macnihiisa. Waa mahadsan tahay. Ururkan waxa weeye ururka sida haddaba aad maqlaysay la yidhaahdo s n u, wuxuuna degan yahay gobolka la yidhaahdo benaadir ayuu degan yahay. Gobolka la yidhaahdo benaadir uu degan yahay oo kabko ka soo bilowda Warshiikh, Muqdisho, Gandarshe, Jaziira, Afgooye, Merka ilaa Baraawe Islandska oo Chulal Chawai la yidhaahdo Kismaayo xeebta. Dadkaas xeebta dega weeye waxayna leeyihiin xadaarad dheer bay leeyihiin oo fog. Marka waxa weeye urur jira oo ah dadka nabadda jecel, shaqaystana ahna dad beec mushtar iyo professionista ah, xirfado ku shaqaysta ayay u badan yihiin. Waana dad diinta aad ugu fog, diinta Islaamka aad ugu fog, wixii diin la faafinayana ka soo askumay magaalada Muqdisho, magaalada Baraawe, magaalada Marka. Shirka maalinta dhaweyd uu furmayey waxaa noo muuqatay in laydinka celiyey shirkii Jabuutina xitaa kama aad qayb gelin. Kolka maxaad ku tilmaami lahayd kahorjoogsiga shirka ee ururkiina? Kahorjoogsiga shirka waxaan ku tilmaamaynaa inay ahayd cadaalad darro. Cadaalad darradaas waxaa ugu wacan shirkii Jabuuti waxaaba nalooga reebayba, waxaana la yidhi dad hubaysan ma tihiin, waxaana halkaas Jabuuti isugu tegaya dadka hubaysan oo la rabo in la heshiisiiyo. Idinka ma hubaysanidiin, ninaan hubaysnaynna shirka qayb qayb geli maayo. Maalin dhaweed hadda Addisaba haddaad nimidna waxaa dhacay khaldaad ah maamul. Ma ahayn markaan ma hubaysnidiin, markaan way beddeleen versionka, wuxuu ahaa khaldaad ka dhacay maamulka United Nations. Way tahay. Waxaa imikaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo diblomaat Jilaani Sheekh Cali, bal waxaad iga warantaa shirarkii hore ee laysugu yimid ururada Soomaaliyeed isugu yimaadaan wax guuli kaba soo bixin, shirkan ururkan s n u ma filayaa in guul laga gaadho? Waad mahadsan tahay. Sida aad idinkaba goobjoog u ahaydeen, shirkan horta shirar dhowr maalmo soo socday waaye, haddana waa socdaa. Waqtigan hadda waa nagu cidhiidhi oo hadda shirkii waa socdaa. Waxaan filaynaa in guul laga gaaro, inkastoo aad garan karto yani shirarka noocan shirar caadi inuusan ahayn, marka yani xasaasiyad baa iska jiri kara, waxyaalo badan oo maaragtay. Laakiin guud ahaan wufuuddii ka soo qayb gashay waxay muujiyeen dhammaan in maanta Soomaaliya ay u baahan tahay nabad, oo ay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay inay raadinayso nabad. Way tahay. Waxa aan su-aal isna weydiin lahaa mudane Muraadi Abukar Mahdi. Muraadi, waxaa la yidhi dhaqan ahaan ummadda idin taageersan waxa weeyaan dad dilka iyo dhiigga iyo naca. Dhibaatooyin intay idin soo gaadhay muddada dagaalka uu Soomaaliya ka socdo, gaar ahaan Muqdisho, sidabaana muddadaasi ugu soo nooleydeen? Haddii tolba haddii dagaal iyo waxba aanad haysanin. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso dagaalka kan ee ka dhacay oo dagaalka daakhiliga ah ee Soomaaliya, dhibaatada lagu bilaabay waa dadka reer Banaadir. Dhibaatadii ugu weyna waxay ahayd in lagu bilaabo in lasoo galo guryahooda, in maalkooda ada ujeeda la qaato, in naagahooda loo dhaco, xataa in masaa'id markay ku ordeen lala galo. Waxaa ugu weyn in wax raxmad ah in la tusin, caay iyo istihzaana la tusay, lana damacsanaa in meelihii oo dhanbay goobihii ay deganaayeen laga xafaalo oo laga qaado. Dad badan naga mid ah ee dadkayni ku harina waa buuxaan ee dhibaatadii adkaystay, ee ilaa haddana hostage kugu jiro dadka dagaalka galahayo. Waxaad u moodaa hadda inaanan ku jirin hostage, oo dhibaatada nafteeda haddana haysata ay tahay inaan gurigii xataa
dhibaato ku haysano kasoo bixi karin ilaa aan lacag dhiibno mooye. Waxaa jirtaa inaanan raxriis iyo nabad ku haysan, inaan wax hadda lagu sheegi karo binaadinimo iyo walaaltinimana dadkii aanan hubka u qaadan, aanan waxba yeelin, aanan waxna ka galabsan ee dhibaatada noo soo jiiday. Ilaa hadda waxaanu baryaynaa inay ka xiraan, inay ka joogsadaan dhibaatooyinkaas oo badan. Haddana waxaad u moodaa intay ka yimideen dadka ee Yurub inay xoogaa ay ka degsan tahay dhibaatadii hore, laakiinse waxaa dhacay burbur aanan la xisaabi karin. Dad badan oo naga badan oo milyan gaara ee dadkeenni ah kasoo baxay guryihii, wax yar ku haray meelahay ku rafaadsan yihiin waa Nairobi iyo Sanca iyo Abu Dhabi, Jeddah, Mombasan aad bay ugu badan yihiin. Mana aha dad reer guuraay ah, waa dad jecel inay gurigooda joogaan, qarni iyo qarni joogeen. Saa daraaddeed dhibaatada badanna waxay ka soo gaartay inaysan aqoonin, aan aqoon u lahayn dad guura aan ahayn, meel ka soo bax, guryo ka soo bax, meel aan meeshaad ahayn ku noolaaw, inaysan aqoonin. Waxaa jirta hadda magaalo xaafada la yiraahdo dhan Shingaanay inay waxba ka hirin dadkii ka kaxeen xaafadda Xamarweyne, saddex meel loo dhigay laba inay xoogaa aaday wax gaartay, halihii kalena gaarin. Waxaa dhacday oo ka sii daran waxaas baraawo lix marood la soo marmaray dhinac iyo dhinac, ilaa naagahooda haddaba maqan yihiin dadkii meesha lagu laayay. Waxaa jirta xataa raggii meesha jiro waxaa loo geystay istihzaa aanan la sheegi karin. Taas waxay nagu dhammaatay, nagu dhacday inaan xubadeegiya diiday in walaalkeena aan dilno, maaha inaan cabsanayni, laakiin ma u dhalan, mala dili karno, diintiina waa ku dhalanay. Ilaa haddana meeshana istaagannahay waxaanu dad neutraal ah, dad jecel magaciita nawadda, dad jecel walaalaheena Soomaaliyeed oo meesha jooga. Waxaan codsanaynaa weliba naga tahay hadday haddii xarbiga joogsado in nala awaan mariyo, maadaama indhaha dadka loo gafay ee loo gafay aanan dad wax u geysan. Waxaan ku soo laamay ugu dambeyn avoka Maxamed Raajis Maxamed, kolba hadduu yahay isagu guddoomiyihii, hadduu furay waa inuu xidho. Waxaan jeclahay haddii dhibaatadan maanta laga baxo oo shirka lagu heshiiyo, ma filaysaa ummadda Soomaaliyeed in wanaageedii uu soo noqdo? Haa, haddii hadda sida jawiga uu ku socdo ama atmosfeerka uu yahay, waxaa muuqanaysaa in horta dib loo heshiisiin doono, loona heshiinayo. Oo hadda waxaa jiri doontaa fadhi dambe oo la yiraahdo dib u heshiisiin. Maxaa jira, kan wuxuu ahaa gogol xaar, gogol xaarkiina aad baan u arkaynaa in jawiga uu u fiicnaaday, dib u heshiisiintana waa ka sii fiicnaanaysaa. Waxaana rajaynaynaa markaanu heshiisiino ummadda Soomaaliyeed in ay rajadeenna ay tahay in walaalaheen waqooyi iyo Jabuuti iyo meel kasta Soomaaliya jirto inay walaalowdo, laysdhex maro, la wada shaqaysto, wax walba laysku taro ayaanu rajo ka qabnaa. Weliba waad mahadsantahay.